ka maxamed xuseen qalinle oo ah taliyaha qaybta saddexaad oon isna doonayay inaan wareysay isagoo ah taliyaha qaybta saddexaad raggii berigii dhaweydna xagga xamar ka soo tallaabaya bal aragti amba shirarka amba wixii inta uu soo tallaabanba ciidamadaa saddexaad qayb saddexaad u qabsadayba aqoon maxaa kursi amba maxaad u aragtaa ba shirarkan dhacay iyo arrimaan dhacay sid u aragta maanta arrinta s n m amba xisbi amba xagga dagaalba amba xagga siyaasadeedba inkastoo dacaado fara badan laga fidiyey inkastoo dacaado fara badan laga fidiyey warka wararka dibaddu ama dowladaha dibadda ama idaacadaha dibaddu ay war baana ka fidiyeen in shirkii s n m ah uu feelgarooday haddana si fiican oo wanaagsan oo sir ah ayuu dhacay shirkaas sidii dadku u arkayeen wuxuu ahaa shirkii ugu wanaagsanaa intii ay jirtay waxaa si fiican oo wanaagsan doortay sheermaankii ururka sidii la rabaynaa oo aad u wanaagsan ugu dhacay ciidamaduna dhammaantood raallibay ka noqdeen sida wanaagsan iyo afgarashada wanaagsan ee shirkaas ka dhacday ciidamadu imika aag gaargeysa ayay ku wareegsan yihiin waxaana diyaar u yihiin inay howlgal degdega iyaga oo ururka waaya loo doorto ciidamada horeynkana cusub loo doorto kabacdina wixii howlgallahaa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 a
كين ولا ليه حسب جت هاجي تن السنين اللي بدها محط لها نفر لها وحن تلا هنفر لها من دونا جاي معاك من راه وانا سنه عشان وانا ارتاح ومركز سياسه صلاح انا ابن عضو بيها جاي تصفحها وقال لي ثم قعدت صلاح الناس اصلا صرت والله حطمت ولا